dowl goboleed qaar ka soo hadleen ee wasaaraha uu soo dhaweeyay taasoo qayb ka qaadanayso in xaaladda ay wanaagsanaato qoraal ay si wadajir ay u soo saareen maamulada ee galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen in dib loogu laabto shirkii looga hadlay arrimaha doorashooyinka isla markaana lagu dhameystiri lahaa heshiiskii 17-kii September lagu saxiixay magaalada caasimadda Muqdisho sidoo kale danayaasha beesha caalamka ayaa iyagu qoraal isdaba joog ah soo saaray iyagoona madaxda dowladdii dowlad goboleedyada ka dalbanayay in heshiis sax ah laga wada gaaro dibna loogu laabto teendhada afasiyooni si markaasi lagu heshiiyo doorashooyinka dalka talaabadaasi waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble isagoona sheegay in loo baahayaa in dalka doorasho ay ka dhacdo isla markaana maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda isugu yimaadaan teendhada afasiyooni si markaasi loogu heshiiyo doorashooyinka dalka dibna loogu laabto heshiiskii 17-kii September ay saxiixdeen maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan go'aankaasi soo baxay iyo waliba taageerada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku taageeray in dib loogu laabto heshiiskii in dib loogu laabto teendhada afasiyooni isla markaana laga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka markaan fikirkayga ku darsado su'aasha hadda taagan oo ah dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug oo ku baaqay in doorasho loo dhaqaaqo iyo ra-iisul wasaaraha oo ku taageeray anigu waxaan dhihi lahaa inta doorasho loo dhaqaaqi lahaa in loo dhaqaaqo miiska wadahadalka oo ummadda Soomaaliyeed oo waddankan wada leh qof kastaba lagu qanciyo aqli saliima taas baa waxaan ka doorbidi lahaa in la isku taageero in loo dhaqaaqo doorasho iyo wax aan hadda in la gaari doono inaan la gaari doonin aanan la hubin waxaa ka wanaagsan nabadda xaggeeda in loo dhaqaaqo oo dadka lagu wada qanciyo in ay nabadda ay wada yagleelaan iskuna raacaan tan nabadda marka nabad la helo baa doorasho la gaari karaa waxaa kaloo hadda soo gaaray in waxyaabihii ay ka dhasheen dhibaatooyinkan oo ka mid ahayd in kacdoonkan uu kaco oo ay ka mid ahayd in muddo kordhintii la sameeyey dowl goboleed qaar ka soo hadleen wasaarahana uu soo dhaweeyey taasoo qayb ka qaadanayso in xaaladda ay wanaagsanaato waana soo dhaweeyeen haddaan dhalinyarada Soomaaliya aadaan ugu faraxsannahay tani markii muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne farmaajo oo muddo xileedkiisu ku ekaa 8-dii February ayaa magaalada Muqdisho waxa ay gashay xaalad siyaasadeed iyo weliba mid amni iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ama 7-dii saac ee lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho xaaladeedu ahayd mid markaasi ka duwan maalmihii hore waxaana ay maanta ii shalay dadka ku dhaqan xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ay sameynayeen inay isaga barkacaan hooygii ay deganaayeen iyagoo ka baqtin qaba in ay ku dul dagaalamaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo taabacsan midooda murashaxiinta cabdifataax muumin 5TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.